دهور وناكسن هالكاني وحرون تدحي إذا عدا كل ميو كسو دواذا قضبضا واركا دهور كودو قواوين madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markala sheegay in Itoobiya ay doonayso inay xuquuq ku qabsato dhulka iyo badda Soomaaliya dawladda Soomaaliya oo sheegtay in Itoobiya ay gashay qalad weyn oo taageero u noqon kara falalka amni darro ee geystaan kooxaha argagixisada maamulka deegaanka Diin Laawe oo hoos taga degmada Mahaday oo ka hadlay ganacsato lagu dilay deegaankaasi Kuuba oo war ka soo saartay dhaqaatiir u dhalatay dalkeeda oo ay Al-Shabaab sheegeen in lagu dilay duqeymo ka dhacay Jubada dhexe. Golaha Amaanka Qaramada Midoobay oo maalinta bari ah kulan gaar ah ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya. Booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay haweeney ninkeeda ku gubtay Muqdisho. Mareykanka oo markale ku hanjabay in codka diidmada qayaxan uu adeegsan doono xeerka qaramada midoobay ee xabad joojinta Gaza. Iyo kumanaan ruux oo ka qayb galay dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Netanyahu oo ka dhacay Tel Aviv. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala, Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ile, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet, baahitaanka bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. marka la duhur wanaagsan waa ahad taariikhdan waxay ku beegan tahay 18ka bisha 2aad ee Febraayo sanadkuna waa 2022 sanadkuna waa 2024 warka duhur waxa soo saaray Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud wadajirna waxa halkaan uga akhrinaya Cabdullaahi Maxamed Cali iyo anigoo Ifraah Axmed Kaaki ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan hadii aanu ku bilownaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markale waxa uu sheegay in dawladda Itoobiya ay doonayso inay xuquuq ku qabsato dhulka iyo badda Soomaaliya sida warkani ku faahfaahinayo wariyaha Burhaan Diini Faarax Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markale ku celiyay in dawladda Itoobiya ay doonayso inay xuquuq ku qabsato badda iyo dhulka Soomaaliyeeda Madaxweynaha oo wariyaha ay su'aalo ku weydiyeen magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya oo aragtay in Itoobiya ay doonayso inay xuquuq ku qaadato badda iyo bariga Soomaaliya qayb ka mid ah Madaxweynaha waxa uu yiri A couple of months ago, we heard from the media that the Prime Minister of Ethiopia, Abiy Ahmed, saying that we will have an access to the sea by peaceful means or by forceful means. Dhowr bilood ka hor ayaan warbaahinta ka maqalnay Ra'iisul Wasaare Abiy oo sheegaya inay qasab tahay inay bad helaan iyagoo hab kasta u maraya. Aniga shakhsi ahaan ayaa weydiiyay Ra'iisul Wasaare Abiy sida isku qabanayso inay qasab tahay inay bad helaan iyo inay doonayaan inay hab nabadeed u maraan ama aysan doonayn dalay ku duulaan. Ethiopia has a 5 neighboring coastal states from Sudan, Eritrea, Djibouti, Somalia, Kenya. Ethiopia ilaa 5 wadan oo badal leh ayaa daris la ah laga soo bilaabay Sudan, Eritrea, Djibouti, Somalia, Kenya. Hadii ganacsi doonayo halkaas fursado ganacsi ayaa ka banaan. ama ka furan laakiin Itoobiya ma doonayso ganacsi ee waxay doonaysaa dhul ay qaadato I would like to emphasize and say it again and again Itoobiya wants waxaan doonayaa inaan xojiyo oo aan dhaho Itoobiya waxay doonaysaa inay qaadato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday saraakiil Itoobiyaana oo hadda jooga deegaanka Soomaaliland kuwaas oo diyaarinaya dhismaha saldhigga iyo sidoo kale dhulka ay doonayso Itoobiya inay la wareegto As of now, I'm speaking to you, there are senior military officers in Somaliland preparing the ground. Hadda oo aan idin hadlayo saraakiil sarsare oo militariga Itoobiya ka tirsan ayaa jooga Somaliland kuwaas oo diyaarinaya dhulkii ay la wareegi lahayd Itoobiya. Waana taas xaaladda dhabta ah ee hadda jirta. Itoobiya may go send its forces to Somalia as it did in the past, but the end has always been very clear. Itoobiya way soo gelin kartaa ciidamo Soomaaliya laakiin marna ma mahadin doonto sidii hore u dhacdayba dhulkan anaga ayaa iska leh xataa hadii ay qarni haysatana marnaba kama tanaasulayno This is our country even if it takes centuries we will not concede or we will not madaxweynaha wuxuu sidoo kale sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu diiday inuu ka qayb galo shirkii ugu dambeeyay ee lagu gurfeeyay xaaladda badda Soomaaliya ee madaxda dowladaha ku jira urur goboleedka igada ku yeesheen magaalada Kampala We've had an emergency meeting of IGAD in Kampala. The Prime Minister of Ethiopia refused to attend that meeting.
waxaa jiray shir degdeg ah oo igada ay ku yeelatay Kampala oo uu diiday ra'iisul wasaare Abiy inuu ka qayb galo waana wax qoran oo la og yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyay inuu ku dhawaaqayo dagaalka dhana Ethiopia ayaa yiri Somalia has only and only one war and that war is against al-Shabaab Somalia hada dagaal hal dhinac ay ku jirtaa waana kan al-Shabaab laakiin tan iyo markii uu soo baxay heshiiskan bilowgii January al-Shabaab waxay qorteen kumanaan dhalinyaro ah iyagoo doonaya ama sheeganaya inay doonayaan inay difaacaan dhulka Soomaaliyeed since 1 January when the MOU was signed we receiving a very reliable information and reports that tan iyo markii uu soo baxay heshiiskan isafkaradka bilowgii January waxaan helnay warar lagu kalsoonayay iyo xog dhameystiran oo sheegaya in al-Shabaab ay qorteen 6 ilaa 8 kun oo dhalinyaro ah muddo bil gudaheeda tani waxay caddeynaysaa inay fursad u tahay ururka al-Shabaab with this al-Shabaab has got a platform and madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq u diray dowladaha caalamka iyo ururka midowga Afrika waxaana uu sheegay inay samarnaba dowladdiisu ka tanaasuli doonin sidii ugu hortagi lahayd dhaqangalka heshiiskan Mahadsanid Burhaan Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya ay gashay qalad weyn oo taageero u noqon kara falalka amni darro oo ay geystaan kooxaha argagixisada ah sida warkan uu ku eegayo Cabdullaahi Bootan Xidig Waxaa muddooyinka dambe ee isku sii shareeray khilaafka u dhaxeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii dowladda Itoobiya heshiis is afgarada ay magaalada Addis Ababa kula gaartay hoggaamiyaha maamulka Muuse Biixi kaas Itoobiya ay sheegtay in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay maamulka Soomaaliland ugu bedelayso ixtiraaf kaas oo ay aqoonsanayso wadan madax banaan arintaas oo dhalisay khilaaf xoogan ayaa markale waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys isagoo sheegay in Itoobiya ay gashay qald siyaasadeed isla markaana falalka ay ku kacayse ay yihiin kuwa dhira gelinaya argagixisada wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in aysan jirin wax wada hadal ah ilaa Itoobiya ay ka laabaneyso go'aanada ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya dabcan heshiiskaas sharci darrada ah markii la saxeexay waxay ahayd 2 January labadii bisha ayay Soomaaliya jeedisay mowqifkeedii oo ah inay diidantahay heshiiska sharci darrada ah in talaabada ay qaaday Itoobiya ay tahay mid qatar ku ah qaranimada iyo madaxbannaanida Soomaaliyeed in talaabada Itoobiya ay qaaday ay qatar ku tahay amniga gobolka iyo caalamka intaba mowqifkeenu waxba iska ma bedelin weli waxaanu taaganahay in Itoobiya ay gashay qalad weyn oo diblomaasiyadeed qalad weyn oo istaraatiijiyadeed qalad weyn oo amni darro ka abuuri kara gobolka qalad weyn oo taageero noqon kara ama dhiirigelin kara falalka argagixisada ma in Itoobiya ku dhaqday aanu aragna welina waxaanu ku taaganahay in Itoobiya ay ka noqoto heshiiskaas sharci darrada ah mana furna wax wada hadal ah ilama ay Itoobiya go'aankaasi qaladka ay gaartay ay kan laabato oo ay markaasi xushmeyso qaranimada Soomaaliya iyadoo la tixraacayo dastuurka Soomaaliya ee difaacaya qaranimada Soomaaliya madaxbannaanida dowladeed tan iyo markii soo ifbaxay khilaafkan dowladda Itoobiya ayaa wali ku adkaysanaysa in ay heshiiskaas meel mariso isla markaana ay ka biyadiido baaqyada ay u jeedinayaan ururada gobolka iyo caalamka intiisa kale maamulka deegaanka Diin Laawe oo hoostaga degmada Maaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen ganacsato lagu dilay deegaankaasi Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Johor ka soo diray gudoomiyaha deegaanka Diin Laabe oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay dhacdo la sheegay in ay ka dhacday deegaanka Diin Laabe kaasoo la sheegay in ciidamada deegaanka ay dileen 3 ganacsato oo ku ganacsanaysay gudaha deegaankaasi Diin Laabe gudoomiyaha deegaanka Diin Laabe Muuse Yaquub Bere oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu tilmaamay in ay jirto arrinkaasi oo 3 ganacsato ay halkaasi ku dhinteen balse oo haqiijin karin in ay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay dileen waxaana hadalkiisa intaas ku sii daray gudoomiyaha in dhacdadan ay dhacday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen jimcihii fariisim ciidamada macawisleyda ay ku leeyihiin deegaanka Diin Laawe nimankaasoo weerar samay iyo nimankii macawisleyda ku dhacay nimankaa iyagana meesha iyagana ay joogeen gudaha jiritaankana weerarkaas oo dhacay oo sababta weerar ay ku dhinteen isla markaas weerarka dhacay ay dhinteen nimankaas nimankii dilay 3 ay ahaayeen nimankaas horta baladkay joogeen waa dad warka ganacsanaya ahaayeen inay shabaabka isna shaqaynaayeen inay kalena warmaka ayaa dhiiq marka weerarka sab ku dhacay shabaabka baladkay soo galeen deegaankana baladka lagu soo galay waxaa laga dilay marka jimigar waa degan yahay
ilaahayta ma jirto wax war oo ka soo baxay mas'uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan dhacdadan la sheegay in ciidamada deegaanka ay dileen saddex ka mid ah ganacsatada ku ganacsanaysay deegaankaasi Diin Laabe kuwaas oo la sheegay inay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashir Cali Daaradi kulmiye Jowhar. Kuuba ayaa warka soo saartay dhaqaatiir u dhalatay dalkeeda oo Al-Shabaab ay sheegtay in lagu dilay duqeynka dhacday Jubada Dhexe. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in laba dhaqaatiir lagu dilay duqeyn daaradeed oo ka dhacday magaalada Jilba ee gobolka Jubada Dhexe sida lagu sheegay bayaan ee soo saartay kooxda Al-Shabaab. Dhaqaatiirtan oo dhashay dalka Kuuba ayaa lagu kala magacaabaa Lindy Rodriguez iyo Asli Herrera. Kuna taqasay daawaynta guud milishiyada Al-Shabaab ayaa xubnaha dhaqaatiirta ay u dhalatay dalka Kuuba waxay ka soo afduubteen magaalada Mandheer ee dalka Kenya sanadkii 2019. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuuba ayaa looga hadlay dhacdadaas la sheegay in lagu dilay dhaqaatiirta u dhalatay dalkaas isla markaana shabaabku ay sheegeen in ay ku dhinteen duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Jilib. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuuba ayaa sheegtay in xogta ku saabsan dhimashada labadan dhaqtar ay maqleen isla markaana aan la xaqiijin karin, waxayna soo kala sheegay in xiriir joogto ah leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya. Dadweynaha waxaa si degdeg ah loo ogeysiin doonaa waxa soo kordha, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuba ee looga hadlay dhaqaatiirta dalkeeda u dhalatay isla markaana Al-Shabaabku ay sheegeen in lagu dilay duqeyn diyaaradeed ee ka dhacday magaalada Jilba ee gobolka Jubada Dhexe. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay in dhaqaatiirtaas lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Jilba ee gobolka Jubada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeynka cirka ah lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Jubada Dhexe, waxaana dowladdu ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan sheegin in duqeyntaas lagu dilay xubnaha dhaqaatiirta, ay hadda kooxdu ay sheegtay in duqeyntaas ay ku dhinteen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniinta bari ah kulan gaar ah waxa ay ka yeelanayaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ANSOM ayaa lagu xaqiijiyay kulankaasi golaha ammaanka ee xaaladda Soomaaliya looga hadlayo. Qoraalka uu soo saaray xafiiska ANSOM ayaa lagu sheegay in kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xaaladda Soomaaliya uu qabsoomi doono maalinta Isniinta taariikhduna ay ku beegan tahay 19 bisha Febraayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya lixda galabnimo waqtiga Muqdisho maalinta Isniinta oo ku beegan 19 Febraayo, ayaa lagu yiri qoraalka. Kulanku waxaa sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya ka jeedin doona wakiil gagaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Marwo Katronia Ling. Booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay haweeney ninkeeda ku gubtay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobay. Ciidanka booliska degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxay gacanta ku dhigeen haweeney ninkeeda gubtay. Falkaani ayaa waxa uu dhacay 16 bisha 2, 2024. Baad dheer goob kadib ciidamada booliska degmada Yaqshiid ayaa u suurto gashay in ay gacanta ku soo dhigaan haweeneydani. Haweeneydan lagu eedeeyay in ay gubtay ninkeeda ayaa waxaa lagu magacaabaa Muna Aways Xuseen, da'deedan waxay booliska ku sheegeen 21 jir, iyadoona falkaani ka geysatay gudaha degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in haweeneydan la horgeyn doono maxkamadda si loo waafajiyo cadaaladda. Muddooyinkii u dambeeyay degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka dhacay falal argagax leh, kuwaas oo isku geysanayaan dadka ehelka ah. Ciidanka booliska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa shalay waxay gacanta ku dhigeen ilaa 3 qof, kuwaasi oo ku eedeysan inay fal amni darro ay ka geysteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkaasi duurad kala socotaana waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda, kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv galabnimadii Sabtida, kuwaas oo ka soo horjeeda xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoo ku eedeenaya in maslaxadooda uusan ka shaqeynaynin. Dadka isku soo baxay ayaa ku baaqayay doorasho waqtigeeda laga soo hormariyay, waxayna qaarkood shideen dab, halka qaar kalena ay qaadayeen heeso. Waxay sidoo kale ay wateen boorar ay ku qoran yihiin hadallo ay uga soo horjeedaan Netanyahu.
qaar kale ayaa xukuumadu ugu baaqay in ay dadaal badan geliso si deynta la heystayaasha Israa'iil ee gacanta ugu jira kooxda iska caabinta ee Hamas. Waxaana dibadbax kale oo isla magaalada lagu qaabtay halkudhig u ahaa ku soo celi guryahooda. Waxaana ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wax guul ah uga gaaray la'yahay dagaal ku dhawaad 5 bilood ka soconaya magaalada Gaza, kaas oo iska caabin xoogan uu kala kulmayo kooxda Hamas. Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa ku hanjabay inuu diidi doono qaraar qabiye ah oo cusub, kaasi oo golaha amaanku ay doonayaan inay ku meel mariyo xabad joojin degdeg ah oo bini aadinimo marinka Gaza kadib markii wadanka Algeria uu codsaday in la codeeyo qaraarkan maalinta Salaasada ay soo socota. Aljeeriya ayaa bilowday la tashiyada xubnaha golaha arrinkan ku saabsan qaraarka qabyada ah ee uu ku baaqayo in la sameeyo xabad joojin bini aadinimo oo ka dhaqan gasha marinka Gaza, iyadoo lagu saleynayo go'aankii maxkamadda cadaaladda adduunka ay soo saartay bishii Janaayo. Gudahaana warkii dowraad kala socoteen idaacadda kulmiye dhegeystayaal wanaagsan.